ciidamada banbeeyda Soomaaliyeed ayaa maanta dawladda Talyaaniga ku wareejisay deeq muusika oo ka kooban 12 xabood sida ay warbixintaasi nagu soo koobayso wariyahayaga xabalada Daawud Muur. Dawladda Talyaaniga ayaa ciidamada banbeeyda ee Soomaaliya ku wareejisay qalab ay ugu talagashay. Qalabkani ayaa ka koobnaa 12 agab, kuwaasi oo ay ku shaqeeyaan ciidamada banbeeyda. Qalabkani ay ku wareejisay dawladda Talyaaniga ciidamada banbeeyda ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa noqonaya kuwa wax badan u tari doono ciidamada banbeeyda ee Soomaaliya. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dawladda Talyaaniga qaybta ciidanka karbayeeriga ah inuu maanta noogu deeqay qalab muusik oo ka kooban 12 xabo. Qalabka muusikada ah oo qaybihiisa kala duwan u dhammaystiran sida saxofoon, alto, sida aan taqaana corneto, grilineto, trombone iyo basso, kuwaas oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan taqaana dawladda Talyaaniga dhanka muusikada waxbarashada ayaga aan ka haysano muallimiinta ay ahaayeen. Haddana maanta waan ku faraxsanahay qalabkaas ay noogu deeqeen, waana iga mahadcelineyna madaxdeena qaranka ahna waa hool ayaga ay ka shaqeeyeen, ayagana waan u mahadcelineyna. Xawladan Daawud Nuur, Africa Cable TV, Johar.